marka waxaan af dheer qaylo dheer aan u direynaa ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dulqaado arrinta tan thumma intii u taraaxumayso oo islaam ilaahay ah iyo jaaliyadaha maxaan ku yidhahdaa dibadaha ku maqan waxaan leenahay dadkaas islaamka ha loo soo gurmado dowladda iyo hay-adaha samafalka waxaan leenahay meeshaas abaar ba-an oo khatar ahaa ka jirto in loo soo gurmado oo maxaan ku idhaahdaa fiiro gaara loo yeesho waxaan baaq u soo jeedinayaa dowladda federaalka gacmo buuxa si mug leh in dalkii iyo dadkii ay weliga u ahayd cilada intaa la eg baa haysata gurmi degdega iyaduna in laga geysto oo aan la dhayalsan sababtoo waad maqlaysaan biyihii cirka ka imaan jireen laba sana ma imaan kuwii dhulka ku jirayna waxay noqdeen qaraar iyo kuwo dhammaaday mooto ayaa waxay ka keentaa ceelka caagag yaryar halka caag oo saddexlaha ana waxaan ku gadanaa buu yidhi 30,000 oo lacagta soomaaliga ah oo u dhiganta $1 iyo bar waa caagi saddexlaha ahaa marka waa dareemi kartaan bani aadamku waa laga yaabaa gaajo inuu in badan u dulqaato laakiin oona ma dulqaadan karo halka $1 ha yaraysan $5 $10 booyad biyaa haddaad iibisidoo $300 ane ummada dhan iyo qoysas dhan baad xoolahoodii iyo waxa weeye iyaga naftoodiiba baad badbaadisoo noolaysay waman axyaahaa fakaanamaa axya annaasa jamiican dadkii wixii ay cunahayeen oo i karsanahayeen bay duyadiina yay la cunahayaan iyaduna arrintaas arrintu halkaas ayay maraysaa waa wax gacantanada ka weyn waxaanu soo joodinaynaa marka ugu horeyso qaranka soomaaliyeed oo dowladda federaalka ah iyo adduunka intaba arrintaas ayada ah in loo istaago sidoo kaleeto waxaan ayaguna baaq u diraynaa dhammaanba dadkii ku dhashay dagaankaas ku dhashay iyo wixii ummadda soomaaliyeed ah oo ummadda soomaaliyeed aynu ku dhaqaano inay gurmadka inay isugu tagta meesha ay wax ka dhacaan in arrintaas ayada ah iyaduna ay u gurmadaan yaan iyadana ummadda soomaaliyeed yaan iyadana ayaan ka codsanaynaa meel allaalay meelay jirto dadkii dagaankaas u dhashay oo dibadda ku maqnaana inay si gaar ah isu xilqaamaan oo hawshaas iyada iyadana ay u soo diyaar garoobaan.